بشا هلك جوجتا اي قلبنا يساحبنا هلك فنيا اي هو انا وصل صارتي خلي بالك تجي من جهه وابل لوغوي او مغعوي او شرف يا كرامه بدن اي وا كغدوني دعادي اي دعيهين مشرح يا حسب غبا تاغيردينا وا كغدوني هورنا وا لايدين اركي من كنا ان شاء الله تعالى وين سود وينينا وانا اسكاشنينا دوشو اسكاشنينا دوشو اسكاشنينا ان شاء الله تعالى هذه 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 انت وحنا لو قدبيا دتك رير سومالي لان وان مرر هروب باغني خضور خضور اولا نبدنا اي كتيرتو وحنا لو باغينا اسبيد البان لو باغينا غير ودني حزبك رجال شعبك مشرح ملحوين عبد الرحمن هيا ان شاء الله تعالى انه قامليا حزبك وطني وقصمين دونا اسبدل لما يسلم بيد الله تعالى اسبدل اي برشد وكبرانو ونروشي ذا وحكب الدلان وصمينين اسبدل نروشي ذا وحكب الدلان واي برشد وكبرانو ايان وصمينين وحانو كسوين هاي سوى نفسنا عن وفا فاين دونا برنامج كيغا سياسة دير أيام أصوص مصوب تيكري فبرنامج خرشيسا أو ديارسا أو لقس وأنا إن شاء الله تعالى لو نجينا برشد وحان دلي يرد سيقار رير سومالي لانوغو باغي دلي يرد رير سومالي وحان سيقار وغو باغي هنا يسبد الكاكا غيب غاتان وإدنتو دو كتيرتو إن بغنو دلي يرى ayaa laga yaabaa si qaldan in fikir loo geliyo qabyaaladii ama in shilima lagu adoonsado oo shilima lagu adeegsado waxaan leeyahay dantiinu waxay ku jirtaa isbedelka waxaan xasuustaa abwaankii weynaa ee gaariye oo ka hadlayay qabyaalada iyo soomaalida iyo dowladnimada oo tilmaamayay isagu yacni tilmaamayay waxaan kaanu hadlaynay ee u doodaynay ayaa odhanaya madaxweynaha iyaga maxaad ula hadlaysaa daa madaxweynaha iyaga waradaan ku hadlaya miyaa tabcaan yacni qofkii ayuu cabirayay madaxweynaha doonayay in la yaada isku qolaatiisa oo gaajo waqteeda waxaan dhallinyarada leeyahay yaan lagu odhanay madaxweynaha isku qolatiina difaac isagoo ku dulmiyey adigoo gaajoonaya adigoo shaqala adigoo dayacan yaan marka labaad adigoo intaaba qaba shilimo maalin qadadeed mustaqbalkaaga lagu iibsan maalin qadadeed mustaqbalkaaga yaan lagu iibsan walaalayaal waxaa eegtaan barnaamijka ay soo saartay united nations soo saaray ee somaliland ku qoran programkeeda shaqaalaynta wuxuu tilmaamay 2020-kii wuxuu tilmaamayaa in boqolkiiba 19 kaliya shaqo la isku halayn karaa ay haystaan boqolkiiba 19 kaliya boqolkiiba 80 iyo weliba siyaado ayaa shaqala oo dhalinyaradii iyo waayeelkii aan shaqo haynin iyadoo boqolkiiba 18 wax ku dhowi ay shaqala yihiin in calooshaada lagugu adoonsado oo xoolahaagii aad lahayd maalin qadadeed ama qabyaalad lagugu kiraysto oo lugaha madaxweynaha isku qola tihiin waxaanu leenahay walaal adigaa dulman adigaanu kuu doodaynaa waxaanu doodaynaa inta aad ka mid tahay inuu isbeddelka waddani gaadho oo ay nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan gaadhaan nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan ayaanu kula doonaynaa hiyiga iyo geediga waddani uu hogaaminaya kaa weyn waxaan leeyahay hayaanka aynu u wadno dadka reer waa mid aynu kaa kaga saarayno oo doonaa ku fura insha allahu tacaala ilaahay waxaynu weydiisanaynaa isbeddel khayr qaba annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu isbeddelka khayr qaba aanu ka rumayno oo aanu suurtagelino waxaan ugu dambaysiinayaa meesha tolo jecle labada codba waa idinka doonaynaa cid walba oo reer somalilana labada codba waa ka doonaynaa codka musharaxa iyo codka xisbiga codka musharaxa iyo codka xisbiga guul insha allahu tacaala
قول إن شاء الله تعالى.